كلهم عن ضوضي الكسور ده هذا برامج كم وقارخ قول تي في مانتا وعن كسور قادم دون نقطة بحلي سله والله ميلا باتنك بيش أفراد الله بكم سغالي طبعا قد بدأت كده عون دون تانا هدي الله هود له وكرع لنقدر وحاقب كنقون دونا جلسية وقاد أباد دون سلبع يعني هنسي بدل كده لقيته ميل كل وضع إنه ريال مدريد كبيرة إيدن هزاد waa maxay sababta oo lambar ka todobaad mar walba u xirto Cristiano Ronaldo aan warbixinaydin kaga heeno si lamid ah AC Milan oo heshiis rasmi ah ka doonayso Thibaut Bakayoko Manchester United waxaa macquul ah inuu isaga dhaqaaqo xagaaga soo aadan wiilkeeda weerarka kaga dheele ee lagu magacaabo Roma Lukaku si lamid ah waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqon doona David De Gea waxa uu ka hadlay sheekada qalbigiisa ku jirta kadib guuldarada kulankii Everton ee horyaalka dalkaas Ingiriiska مارسيلانا وحاو شرحات كي بحي مستقبل كيسا شاكيغا لقلينا يأي ناديغا مدريد سيلا ميدا شاكادا مدريدنا وحا كاميدا غارد بيلا اي قرشاني سا ان حقاقا سوء ادن اي كدرتو سوقا كالإيبسيغا وليبا سي اماها قدو بداسي كوكالا وحي سالي هايات كودا عودو تان انتا ام برامشكين كو قدو جرنو واماركالي برامشكين موقعه غول تي في يمانتا waxay daawadayaal waxaan gudagalnaa barnaamijkan muqaal gol tv maanta ee sheekooyinkeen ugu horeeyay barnaamijke kooxda kubada cagta chelsea waxay qorsheynaysaa inay soo qaadato xagaaga soo aadan laba ciyaariyahan si ay bedel uga dhigato wiilka lagu wado inuu madrid ku biiro ee eden hazard waxa ay noo eegi doona warbixintan wariyeena abdirahmaan yusuf kulmiye sida ay baahinayaan wargeysyada gudaha dalka isbain kooxda kubada cagta ee chelsea ayaa bilaabay howlgalkay ku doonaysay inay ku hesho bedelka xiddiga reer belgium ee eden hazard maadaama la filayay inuu ku biiro kooxda ugu guulaha badan qaarada yurub ee real madrid xagaaga soo aadan wargeyska caanka ee sport ee dalka isbain ayaa sheegay in kooxda chelsea ay xiiseynayso xiddiga reer brazil iyo kooxda blaugrana ee bilibio coutinho kaasoo ku raaxaysan iyo qaab ciyaareed ku habboon inuu kaga mid noqon karo kooxda reer london ee blues waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inuu jiro xiddig labaad ay xiiseynayaan maamulka kooxda blues kaasoo ah weeraryahanka reer faransa ee nicolas bebe balse kooxda ka dhisan galbeedka magaalada london ee chelsea ayaa loolan adag kala kulmi doonta raacdada ay ugu jirto saxiixa nicolas bebe kooxa fara badan oo qaarada yurub ah sida liverpool paris saint germain iyo inter milano si walba ay haataba naadiga chelsea ayaa ku jirta waqti aad u mashquul badan maadaama ay rajeynayaan inay buuxiyaan booska eden hazard kaasoo dad badan ayaa sinyihiin in gabagabada xilli ciyaareedkan uu ku biiri doono Real Madrid Real ayaana laaxibkan u aragtay inuu buuxin karo booska Cristiano Ronaldo kaasoo ilaa iyo haatan ay ku dhibaatoonayaan inay helaan bedel u buuxiya ciyaariyahankaas walow ay u arkaan dhalinyaha Belgium ka horaan u soo maray Rennes lagu magacaabo Eden Hazard ولي waxaa daawanaysan barnaamijkeena muqaalka Goal TV ee maanta qaybiisa ugu horeeya dhanka kalena David De Gea waxa uu ka hadlay sheekada qalbigiisa ku jirta kadib guuldaradii kooxdiisa kulankii horyaalka soo gaartay ee Everton oo Manchester United Maria Adan Ali Harlin ayaa eegaysan golhayaha kooxda kubada cagta Manchester United ee David De Gea ayaa ka hadlay sida uu kaga murugaysan yahay guuldaradii shalay ka soo gaadhay Everton kulankii 35-aad ee horyaalka Premier League David De Gea ayaa fariin ku socota taageerayaasha kooxda Manchester United wuxuu ku soo qoray bogiisa rasmiga ah ee Twitter-ka waxaana hadaladiisa ka mid ahaa way adag tahay in aan sharaxo waxa aan dareemayo anigoo ku hadlaya magaca hoggaamiyasha kooxda waxaan rabaa in aan sheego in aan soo bandhigay qaab ciyaareed aan filanayn marka lagu sii daro natiijada ay ciyaartu ku dhamaatay waa inaan wax waliba siinaa kooxdan waad ku maasan tihiin taageeridiina aan xadidnayn si kastaba Manchester United ayaa ciyaartay mid ka mid ah kulankoodii ugu xumaa ee Premier League
كديب مركي قول درا أفري إبر أه أي كلا كل من كيحدا كوحدة إيفتون وانا ميد كميدا سيدو كلا قول دروين كي أغوح ما تاريخ دا أي كوحدة ريد ديفلس كلا كلان تاي وريال كدال كايقلان qabihi dhexe ee barnaamijkeena muqaalka gol tv maanta waa daawanaysan ee waa maxay sababta uu mar walba u jecel yahay cristiano ronaldo inuu xirto lambarka 7 oo inta badan uu ku caan baxay waxa warbixin sheekadaasi ku aadan oo dhinacyo walba ama dhinacyo badan ka eegay wariyaha shafiic maxamud nur shafinow sida iska cad lambarka 7aad waa kan garoomada kubada cagta ku leh miisan culus sida aan ka aragnay kubada cagta casriga iyo tii hore ee qadiimka waxaana lambarka 7aad ku soo faanay inay soo xirteen kibaartii kubada cagta Pele iyo Maradona sidoo kale Francesco Totti oo ah haliil xusuus marka la tilmaamo lambarka 7aad balse xilligan aynu taaganahay kan ugu miisaanka badan ee xirta lambarka 7aad waa Lionel Messi miisan culus sida aan ka aragnay kubada cagta casriga iyo tii hore ee qadiimka waxaana lambarka 7aad ku soo faanay inay soo xirteen kibaartii kubada cagta Pele iyo Maradona sidoo kale Francesco Totti oo ah haliil xusuus marka la tilmaamo lambarka 7aad balse xilligan aynu taaganahay kan ugu miisaanka badan ee xirta lambarka 7aad waa Lionel Messi
ولو حد دعوان إنسان برامج كنا مقالك جول تي في ما أنت خيبي ده حب برامج كنا وانكوج الجناية لكن كله واحد بري ودم بيس الشكل قلنا مستقبل كاري ويل كرير برازيل أو عيار ريال مدريد مارسيلو يسقون قالوا لحريري حتى إنه كبر كركح وكبدع عقد يوفنتوس بس يسقى يا شرحات كبحي وياه يصير مستقبل كشكل قلنا جوجيتانكا نادي مدريد محمد داود برا يعني إنه waxaa jiray warar badan ee ku saabsan mustaqbalka xiddiga reer Brazil ee Marcelo iyo suurtagalnimada uu kaga dhaqaaqi karo kooxda Real Madrid dhamaadka kala ciyaareedka sidoo kale waxaa jiray warar ku aadan in Marcelo uu kula biiri doono saaxiibkiisa hore Cristiano Ronaldo kooxda Juventus xilli ciyaareedka soo aadan Marcelo ayaa ku dhibaatooday safka kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan gaar ahaan xilligii uu macallinka ka ahaa Santiago Solari Corinthiansan kooxdan ku soo laabanin Zizou Zinedine Zidane hadaba Marcelo oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid kadib guushii ay shalay ka gaareen kooxda Athletic Bilbao Real kala liigaha ee dalka Spain ayaa waxa uu yiri Real Madrid waa gurigeega inkastoo ay jiraan warar badan qof walba uu ogyahay farxadda aan maalin kasta ku dareemayo halkan si kastaba Real Madrid ayaa shalay gool 3 iyo xaba ka gaadhay kooxda Athletic Bilbao kulankooda 33aad Real kala liigaha dalka Spain xilli ciyaareedkan xilli uu Karim Benzema dhaliyay 3 gool Real kaad Marcelo ayaa ku amaanay saaxiibkiisa reer Faransa Karim Benzema bandhigii cajiibka uu ka sameeyay kulankii Athletic Bilbao isagoo sheegay in qof kasta ee kooxda jooga uu ka warqabo aboodiisa xitaa haddii uusan gool dhalin. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku waxaa aad loo warinayaa ama lagu wadaa inuu isaga dhaqaaqo xagaaga soo aadan naadiga Manchester United sida uu ku dhameystiri doono Bashir Maxamuud Maxamed. Wariyahanka kooxda Manchester United ee Romelu Lukaku ayaa waxaa shaki soo galay mustaqbalkiisa gigida caalamiga Old Trafford. Wararka soo baxay ayaana sheegay in xiddigani macquul ay tahay in Gibbanbu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United xiddigaarka caalamiga u dhashay waddanka Belgium. ayaa markan shaki weyn la gelinaya mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda Manchester United shanlaatan jirkan ayaana majalada The Guardian ay warineysa in Ole Gunnar Solskjaer uu doonayo in Gibbanba kooxda isaga tago maadaama uusan qaab ciyaareed fiican ku haysan kooxda kubadda cagta ee Red Devilska sababta Romelu Lukaku ayaa isagu waxaa jira kooxo badan oo isha ku haya in ay qaataan waxana kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus oo iyagu indhendhenaya xaaladda xiddiganay Maale Ole Gunnar Solskjaer ayaana diyaar u ah in Gibbanba albaabaha loo furo Romelu Lukaku sidii uu kaga dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Romelu Lukaku ayaa waxaa jira eedeymo ballaaran oo loo jeedinayo qabciyareedkiisa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaana waxa ay daneeyneysa in ciyaartoy ka tayo badan xiddigan lagu soo biiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester gaar ahaan booska xiddigan kooxdu u qaabilsan yahay. Tana ayaana keenaysan xiddigan Gibbanba uu isaga dhaqaaqo kooxda Manchester maadaama kooxdu ay u sheegtay inuu isaga bixi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. qabi u dambeeyay barnaamijkan muuqaalka Gol TV maanta waxaan isla soo gaarnay dhanka suuqa kala iibsiga sheekooyinkiisa ugu waaweyn ayaan eegaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay qorsheynaysaa in si ama ahaan ee Gareth Bale xagaaga soo aadan ay u dirto sida marka laga soo wariyay Madrid ayaa ku qancay doonta wiilka reer Welsh inuu isaga dhaqaaqo kooxda wiliba amaah lagu diri doono walow si rasmi ah aysan u sheegin kooxda naadiga ay amaah ahaan ugu diri doonto wiilka reer Welsh isagoona waayihii u dambeysaba uu mugdi ku jiro mustaqbalka joogitaanka kooxdiisa Real Madrid dhanka kalena AC Milan waxay rabtaa in heshiis joogta ay ka saxiixato Timo Bakayoko ay Chelsea leedahay Tuto Marjatovic ayaa sidaasi daabacaysa naadiga Serie A ka dheesha ayaa kulamadii u dambeysay muuqaal wanaagsan ka sameysay waxayna ku jirtaa kaalmaha sare ee horyaalka dalkaasi waxayna qorsheysanaysaa 35 milyan oo lacag euroga ah in 24 jirkan ay kula soo wareegto Chelsea ay si rasmi ah kaga soo qaadato saxiixiisa ama heshiiskiisa Barcelona waxay si la mid ah rabtaa iyaduna Arturo Vidal inay heshiis korriin u sameeyso majalada Sports lagu magacaabo ayaa daabacaysa wiilkan oo Bayern Munich kaga yimid ayaa heshiis aan kula jira 2022 qandaraaska kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona
كويسدون سنجر كان ايانا كامل نقون دونا يعني ليهاي حقاق سوء ادنين وقرونك كامل وسي جوغ دونا وقت ديري اه هشي سيهينا ربطاي لاي هال سنك لا إلي وقدرتو ناديق كوحدة لغو مقا عابا بارشلونة نانكا كلانا توماس توجل وحا او كهاللي ان كاليان امبان بوصن كان لقاق دونين بي اس جي إساق او كوبيري ريال مدريد داير كلبيت لباتن سنجر كاها يا كلن كي ودن بي وكوحدي سو صفتا سدح لي ودلي يدونا تا اي كامل اهيد قولاشا وكلا ترتما يو قارد يورب قول لين تنيك وغسره لين الميزي وكر اسي كاعي كاليان امبامب كو حدو راه يا بادادون او جرتها اي اوه رئيس ريال مدريد وحقاق سو ادن ربتين اي جيسو قرونك سانتياغا برنابي بلسو قاميها بي اس جي توماس توجل ايا وريا اما الشيغي انو سنمرنبا كاقا دقاقي دون اسي او بير ريال مدريد عيريان كاللغو مغا عابو كاليان امبامب او نكوقا نعسينها جوغتان كوحدي سايو نسير رعي هذا الكيسة لانك كالانا ان وحي اندها كويسة اسل بي اس جي برناندو زلفاه كاترسن مانجستر سيتي ولو يشيس ديريا او اسيحي حكوحدي سي لاي شانسا نضوضا هذا سوسع تاع دون بلون سيل لغي سورينا ينا وحي شيغيسة ان باريسة جرمن ربت حقاق سوى دانين سوقا برناندو سيلفا سيرجي بسكوليتيسن وحا وقرشها اما قرشها وكوجرا يا للي هاني كالغو مقا عو ديفيد بيكام كوحدي سي انتر ميامي او رب حقاق سوى دان انو هالكا سيجيو ديفيد بيكام ايا حدقا دورا رب انو كوحدي سو دي بوليس كوسامي وحا نو ايمين كين دها كوها يا ويلك قد كده حكاق عيارة بارشلونة يا لغو مقا عاوة سيرجي بسكوليت او كميدا حدقا او فرفرعون سندي قدن بي اقارات يوروب كو كديلو waxaanu jecelnahay daawadayaal inaan intaas ku soo gabgabeyno barnaamijkeena muqaalka Goal TV maanta aniga raacisalaad idin la socodsiinay barnaamijkan mid la caynaa intaan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.